قبل الشيء تونسنا أصدق أفرت الشيء تونسنو ليه تونسنو وين كنا قنقرته هو واسح وحنت هذا ديار لكن مسكحت هذا ديار معه ما أنا قمت بيسير لا يصير استالك تمت مركي سالة دي لجيو للمدى اللي قري ما مدى من كذي واحد وديار لكن المها مصابي حكرا المها كتر ما ذي حسوا أدوية سومالي دي قل أنت وهي سام وحير وفوضى لطة لكن دي قل أنت هو يوم بدن أو سومالية أي حل جد المدى أما كور وجري قبل لما مركي قان قرته وهرت وحنت هذا وديار أو يبعرين سميسا أورنا وكيمان كرا لكن عارف ماذا هان قف كبركو مسكح دي سوكا لا جو يسو عقل دي سوكا فيلين يا هاي غوري مارين كارو نرو قف كلا وحكا يعني كبدري كارو أسي وحس كوسو سيادين كارو وحليد أس حليد وقف يعني قف كينو جورسو مركا سو إيش اسم مركا إما تض بنا الفكرة يعني قبل الشيء تونسنا أسدح أفرت الشيء تونسنا ليه تونسنا وين كنا قنقرة هو واسح وحنت هذا ديار لكن مسكح هذا ديار معه صوتوا أنا جو ندبو ولا بنا ليه تونسنا الشن تونسنا خير الله من الأخير. مركا قبلها كله تناوس هذا سو كله. مركا إن كان سيو قبله كرتو عقليا كرتو غور كفهنتو دبعي رجع فهنتو دبعي جدا فهنتو واحد أبهن تا فهنتو واحد نبايا فهنتو أنت جريت كده وكل جو بحس لا يعني واحد وف يعني لبعتنك لبعتن إلا بدأ وحي كده بيه أنت وف يعني قبله غور سنكرتو. إن كبرنا مركا إلى هذا هيدا غور كأوه الرية أي حملة كنت هاي. maxa asaasiyad looga baahan yahay caafimaad ahaan in ay sameeyso dhaqtar inay ku xirnaato iyo inay waxyaabo cuntooyin ay cunto maxa looga baahan yahay marka ugu horeysay uurka leedahay walaal su'aashaas waa su'aal muhiim ah waxa jira wax la yiraahdo antenatal care oo ah daryeelka uurka macnaha lalmada koor marka daryeelkaas uurka wuxuu bilaawdaa marka ay hooyadu uur ka qaado waxyaabaha la rabo marka waxa jira maadooyin badan oo supplementisa oo la rabo hooyadu inay qaadato uurka ka caawiya sida inay qaadato folic acid ka inay qaadato iron ta inay qaadato waxyaabo faro kala faro badan in sokorteeda la kontrolo dhigeeda hbgeeda laga warqabo pressurekeeda laga warqabo een waxyaabaha qaar waxay saacidaayaan in qaab dhismeedka ilmo sameysan oo u hagaago ilmo badan waxa arkaysa bartas dhabarka ka duleeda marka ay dhalanayaan waxyaabaha ugu badan ee keena inay duleeshamaan waa maadooyinka asaasiyadka ee la rabo hooyadu inay qaadato oo aysan qaadan saddexda bil ee uurkeedu ugu horeeyay marka saddexda bil ugu horeeyay waxa laga yaabaa in xarun caafimaad tagin inay daawooyinkaasi qaadan neerfayaasha sameysankooda iyo dhabarka xirnaanshihiisa ayay ka saacidayaan folic acidka iyo ironta marka folic acidka laga maarmaan u yahay hooyooyin badan intaas yarta dartood waxa laga yaabaa inuu qalliin aad u fara badan hadda dalka waa lagu sameeyaa meelaha qaar laakiin awl dibadda xitaa loo aadi jiray inay u gasho kaniin ay qaadan lahayd saddexda bil ugu horeey marka saddexda bil ugu horeey hooyada waxa laga rabaa inay isla socoto xaaladeeda ka warqabto ilmiyeeda ka warqabto kombiyuutarna is saarto weli meel qaar oo free la helayo adigidaas qofki aan awoodin qofki awoodana inuu xarumaha caafimaadka booqdo marka hooyada maalinkaas waxa u bilaabaa ku xirnaasho isbitaalka antenatal carekeeda waa inay kaarkeeda wadata saddexda bil ugu horeysa inay bishi ay dhowr mar tagtaa saddexda bil ku xigta bishi laba mar tagtaa saddexda bil u dambeysa bishii afar mar saddex marna isbitaalka tagtaa si hooyadii bad qabto oo laga warqabo ay u dhasho hadii kale waxa dhacaysa in case waxa jiray igu yaabka badnaa intaan hooyo uur la arkay maamo sidii caruur hore u dhashay daadeedii sagaaladii wadeed maalinkii uurka qaaday ilaa maalinkii dhalaysay xarun caafimaad ma tagin maalinkii ugu dambeysay dhalaysay isbitaalka timid markii saaladii la geeyo dhalmada aali yiri maamadan minkeedii wixii waa diyaar laakiin ilmaha ma soo bixi karo ilmaha ku jira madaxiisu aad u weyn madax biyo ku jiraan oo aad u weyn ilma leh intaas uguma eka dhabarkiisu furan yahay lugihiisu qalloocan yihiin wadnihiisu cillad kala haysto intaasoo cillada ilma leh inay sagaal bilood caloosheedu ku wado wax macnaha waxaas leeyahay dayacaaday ku timid macnaha hadday saddex bil ugu horeeyday daaweyn ku shaqa qaadan lahayd ilmuhu dhabarkiisa iyo qaab samaysankiisa u fiicnaan lahaa haddii saddex bilood ku xigto kombiyuutar wax saari lahaydna ilmahan madaxiisa weyn waa la arki lahaa saddexda bilood dambe inaysan gaari lahayna laga yaabi lahaa oo ka hor la xalin lahaa maadaama uusan ilmo fiyow ahayn laakiin ilmihii wey dhashay toban daqiiqo kadibna wuu dhintay wuxuu lahaa calaamado abnormality aad u fara badan ayadiina way ku dhiig baxdaba ayadii dhiiggeedii kala joojiwa saasoo kalena ilaa iyo dhowrkeyso waxaan aqaanaa dhiig la-aan hadda waa dhiig la-aan dhiig la-aan u dhintay soomaalidu dhiig la-aanta way yeesaan wax yar oo fududay la tahay laakiin dhiig la-aanta hooyooyin badan oo soomaaliyeed ayaa xilligii dhalmada ama ka hor u geeriyo uuray leedahay dhiiggeedii aad u hooseeya waxba jirkeedii uu ku yaryahay istaalka markii la geeya foolo maagto waaba israacdaba
أويد وأمور راعتها لوليه مركا دريالكا هو يد أورك لي ولا جمبرمان بش مالك أور يس أورك قادو إلا مالك قدم بيد لا يسوي حال ربع يعني كحرن تحرن تعفمتك كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أدي جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.